kulankan waxaa diiradda lagu saaray xaqiijinta amniga deegaanada ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen dagaalamayaasha al-shabaab waxaana ka qayb galayay hay-adaha ka shaqeeya barnaamijka lagu macdaray xasilinta wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdi maxamed sabriye ayaa soo dhaweeyey howlgallada ciidanka dowladda federaalka ay ka wadaan gobolka shabeellaha hoose wasiir sabriye ayaa yidhi waxaan soo dhaweynaynaa howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolka shabeellaha hoose kaasoo la doonayo in dib loogu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda ayuu yidhi wasiirku wasiirka ayaa sheegay inay si deg deg ah uga shaqaynayaan xasilinta deegaanada ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ay kala wareegeen iyo in la gaarsiiyo adeegyada nolosha dadka muhiimka u ah wasiirka ayaa sidoo kale la kulmay safiirada maraykanka iyo midowda yurub ee soomaaliya oo uu kala hadlay kordhinta taageerada mashaariicda xasilinta maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka socday gobolka shabeellada hoose howlgallo ciidanka xoogga dalka soomaaliya ay ka wadeen oo ay al-shabaab kaga saareen deegaano muhiim u ah sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladdu